Oy aabo eediyaare dir ii daawa aabahood gaari gacneedu ahay aabahood gaari gacneedu ahay ilmihey adood gaari gacneedu gurigaan lagu jiro ijaar waa ijaarana laga dhiibi jiro ninka laga dhiibi jiro waa dhintay laba biloodana lagu leeyahay بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي wanaagsan saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan Ramadaan Kariim waxaan idin rajeynayaa inaad meeshiina ku caafimaad qabtaan maanta waxaan la joognaa reer Cabdiqaadir oo ah caruur 14 ah oo agoon ah oo aan dhowr cisho ka hor halkan ugu imaanay raashin aan soo gaarsiinay barnaamijkii maxaa kuugu daran ahaa laakiin mowduucan uu ku duwan yahay kii kale oo wuxuu yahay maanta waxaan bilaabi doonaa lacag ururin aanu ku ciidsiinayno caruurta agoonta ah haddii allaha awoodal u raali ka idmo maalmaha quruxda ee farxadda leh ee yoomul ciidka aabe iyo hooyo waxaan idinka codsanaynaa sida aad u jeceshihiin ubadkiinu inay u farxaan oo u qoslaan oo ay uga qayb noqdaan maalmaha quruxda badan ee ciidda inaad idinkuna aad taageertaan caruurta agoonta ah oo aad wixii awoodiina ah aad noogu soo hagaajisaan telefoonada aan shaashada idinku soo qori doona haddii allaha awoodal u raali naga noqdo sida aan u wada jecelnahay in ubadkeenna walaaliheen iyo ubadkan eedooyinkii habriraha iyo adeerada u nahay inay u qoslaan oo u farxaan ayay xaq u leeyihiin caruurta agoonta ah inay u qoslaan oo u farxaan maalinta ciidda hadda waxaan geli doonaa qolkan igu xiga oo ay ku jiraan caruurtii agoonta ahaa oo 14 ah qaarkood oo halka jooga caruurtii intii ugu yareeray iyaga qaarkood way idinla hadli doonaan maamadana way idinla hadli doontaa haddii ilaahay ilmo marka insha allahu tacaala caruurtan keliyana maaha caruur badan oo agoona ayaan rabnaa aan caawino oo maaragtay wixii awoodeena aan ku tarno idinkuna nagala qayb qaata fadlan soona socda Oy aabo waxaan rabaa dhar iidaan rabaa intii farxisiin intii farax rabaa eediyaare waxaa u baahanaa maalinta iidinaa fara aabihooy dir ii daawa ميدي العقد يا ميدي العقد يا ميدي waxaan dhex fadhiyaa caruurtii agoonta ahayd ee ilma Cabdiqaadir Allah u naxariisto aabahood oo aan hadda qaarkood idinla hadleen annaguna barnaamijka aan maanta ka diyaarinaynay hooyo iyo aabe saan hore idinku sheegnay caruurtan waxay xaq u leeyihiin sida ay ubadkiina u jecel yihiin inay u farxaan maalinta ciidda inay u quruxnaadaan oo u farxaan sida daraadeed qoyskan iyo qoysaska kale ee agoonta ah waa nagala qayb qaata sidii aan uga farxin lahayn maalinta ciidda haddii ilaha yiraahdo nuuraddiin oo dhabteeda ku fadhiya wuxuu rabaa inuu ciido maalinta ciidda oo qoslo sidoo kale saafiyey oo idinla hadashay iyo dhammaan caruurta oo kale dhammaantood waxay rabaan inay qoslaan maalinta ciidda oo ay faraxsanaadaan sida daraadeed nuuraddiin haye habti marka insha Allah nagala qayb qaata sidii aan uga farxin lahayn caruurta agoonta haddii la yiraahdo qoyskan iyo qoysaska kale insha Allah taala hooyo waxaan idinku soo dhaweyn doonaa maamada oo iyadana wixii maartay insha Allah ay u baahan tahay in laga caawiyo nagala hadli doonto insha Allah hooyo soo dhawow caruurta ayayaa u ahay ilmaha 14 waaye agoon waaye aabahood wuxuu dhintay qarax soo ka hor intaan ana la soo tacaalay wax kaleento muxuu ahay oo waxaan ma jirto dugsi ma haastaan ilaaha ku roonay iskool ma haastaan waxaasoo dhan inaa laga caabiyaa rabo maalinta ciidan ee farax ku ciidaan ilaahay ku roonay dambiishan ayaa bakaar ugu soo xamaalaa markastaba bakaar ayaa tagaa dambiisha ugu soo xamaala saas aan sariirtaas u jeefay daalka oo ayagu u soo daaliya ahaay waxa u baahanahay inaa ilmaha leela garab qabto waa 14 ruux oo agoon ah walaalahay dibadda jiro inakan ilaahay garabkiina ha galo waxa haysiin aabahood muxuu qaban jiray aabahood gaari gacneedu ahay aabahood gaari gacneedu ah ilmihey adood gaari gacneedu
هلا إن شاء الله هوي gurigaan lagu jiro ijaar waa ijaarana laga dhiibi jiro ninkana laga dhiibi jiro waa dhintay laba biloodana lagu leeyahay إن شاء الله ما يدك سومالي دك سوا عاون دونا هوي هدي لها يراد أنا قدنا كو قرب تاج أولاد هذه هوي مام إن شاء الله تعالى عرورت لنا أنا قرب تاج هوي لا إن شاء الله هوي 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 وكما تنتين داوشدينا muuqaal kan dabcan waad aragteen codsiga ay caruurta agoonta ah iyo maamo Khadiijo inta ay idin soo gudbinayaan way adag tahay oo way dib badan tahay 14 caruur oo agoon ah oo uu ugu yar yahay Nuurudiin iyo caruurtan kale dhinacayga fadhidaba koriimadooda waxbarashadooda haday noqoto mid diini iyo haday noqoto mid maadi labadaba waxay cuni lahaayeen iyo meesha seexan lahaayeen intaba hooyo Khadiijo ayaa dhabarka u ridatay waxay noo sheegtay inay baashaan ay suuqa ay la tagto oo ku soo shaqaysato wixii awoodeeda aan ay caruurta ku koriso oo maaragtay ay ku tabantaabayso dabcan waxaan idinka codsanaynaa si walaalnimo ku jirto Soomaalinimo ku jirto caruurtan agoonta iyo dhammaan agoonta meel kasta ay joogaan inaad wixii awoodiina ah oo aad nagala qayb qaadan kartaan haday noqon lahayd inaad reerkan si gaar ah u soo kabtaan oo caruurtan aad si gaar uga farxisaan iyo haday noqon lahayd inaan iska garabsano wax kasta khayr ku jiro dhammaantiin waxaan idinku wargelinaynaa inaan keligay wax qaban karin oo idinka oo dhan aan garab idinka baahanahay haddii Allah awood raali ka noqdo inaan Nuurudiin iyo tiimkiisa iyo walaalihiisa aan ka farxino waxay ku xidhan tahay inaan idinka garab idinka helo waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.